madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa aqbalay xulitaanka xisbigiisa jamhuuriga ay u soo xuleen inuu uga qayb galo tartanka madaxtinimada doorashada bisha November dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa kumanaan qof oo dhageysanayay u sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo in 4 sano oo kale ee soo socota uu sii hayn doono xafiiska. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhanka kale cambaareeyay musharaxa xisbiga dimuqraadiga Joe Biden oo ay tartanka foodaystari doonaan. Trump ayaa sheegay in xisbiga dimuqraadiga ay burburinayaan riyada dalka Mareykanka. Waxa uu ballan qaaday inuu dib u dhisid ku samayn doono dhaqaalaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka hadlay dhibaatada fayraska corona iyo waxa uu sheegay in inta uusan dhammaan sanadkani la soo saari doono dhammaan tallaalka fayraska corona. Waxa uu sidoo kale si weyn u weeraray dowladda Shiinaha oo uu ku eedeeyay inay ka dambeysay faafidda fayraska corona. 4 maalmood ee soo socota shirweynaha xisbiga jamhuuriga ayaa ka duwanaan doona sidii caadiga ahayd ee lagu arki jiray siyaasadda Mareykanka. Waxaa shirkan hareeyay 4 maalmood ee u dambeeyay khudbado taageero ah oo ay u jeedinayaan qoyska Mr. Trump. Trump waxa uu sidoo kale ka hadlay dibadbaxyada dhanka midabka ku salaysan iyo sidoo kale ficilada ay booliisku kula kacaan dadka madowga ah tan iyo wixii ka dambeeyay dilkii George Floyd oo bishii May ay soo dhaafnay booliiska Minneapolis ay ku dileen. Cabdiciis Xasan Sahal, SomNews TV, Hargeysa. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.